galmudug waxa ay miyiga fogfog ka bilowday ololaha lagu magacdaray ololaha waxbaridda iyo wacyigelinta reer miyiga, kaasi oo loogu talagalay in lagu gaarsiiyo manhajka waxbarasho ee galmudug ilmaha aan u sahlanayn inay wax ka bartaan magaalooyinka. Waxaana xusid mudan in xitaa waxbarashadan ay ka faa'iideysanayaan dadka waaweyn iyada oo loo marayo nidaamka afka qalaad lagu yiraahdo informal education, yacni waxbarashada dadban. Barnaamijkan waxaa fulinaya dhalinyaro waxbartay oo reer galmudug ah, kuwaasi oo si mutadawacnimo, yacni lacag la'aan, ku baraya casharada. Laasxaadu waa mid ka mid ah deegaanada hoostaga Duusamareeb, waxaana xilligani ka socda dhismaha dugsiga waxbarasho. Inkasta oo hakad uu galay, waxaana maamulka degmadaasi ay dalbanayaan in laga caabiyo dhammaystirka dugsigaasi waxbarasho. Marka waxaan u baahannahay in nala dhiirigeliyo oo xagga waxbarashada nala ka dhiirigeliyo, dhismahana nala ka dhiirigeliyo si aan hore u socono waxbarashadii, adeegii waxbarashada oo noogu sii socdo. Waxaan rabnaa in iskoolka hadda ka bacdi intaan annaga nooga go'ay dadka wax ku tara oo wax haysta ama maaragtay dadku ay xanuunjinayaan, waxaan rabnaa in naloo gurmado iskoolkaas. Waxaan rabnaa in naloo dhammaystiro. Xilli roobaa soo dhow, waxaa laga yaabaa inuu meeshiisii ku laabto. Marka waxaan rabnaa in nala ka caawiyo oo naloo dhammaystiro iskoolka. Derbigiisa hadduusan xafidnayn waxqabad male. Derbigiisa waxaan rabnaa in naloo dhammaystiro, asaga gudihiisana naloo dhammaystiro, naloona badiyo qolalka oo naloo badiyo meesha dadka wax ka bartaa waa badan yihiin. Dadka dhallinyarada ah kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyihiin, dumar iyo ragba waa leeyihiin. Marka labada qol anfici meel, laakiin danaan ugu kaliftay inaan intaas aan hadda ka hor qabanno. Mid ka mid ah dhallinyarada ku howlan waxbarista reer miyiga, kana mid ah gabdhaha waxbartay ee galmudug, ayaa sharaxaysa ahmiyadda hawshan ay wadaan. Waxbarashadu horta sidaa ognahayba waa furaha iyo iftiinka nolosha. Jiil walba jiilka uu ka aqoon badan yahayna wuu ka horumar badan yahay. Adduunyada wadamada horumar a ujeediin, horumarkooda wuxuu kasoo bilaabday meel eber. Sidaan oo kale waxay u ahaayeen dadaa waxba aqoonin. Koob waxay kasoo bilaabeen inay wax laba qof ay wax baratay, dadka ay wax sii baraan. Waxbarashadu muhiimaday leedahay waa mid aan lasoo koobi karin. Horumarka bulsho kastana wuxuu ku xiran yahay sidii dhallinyarada wax loo baro iyo jiilka soo koraya sidii wax loo baro. Waayo haddii dadku ay wax bartaan, waxaa yaraanaya dadkii inay jahligu ku yaraado, tuugadii dhacii waxaas dhan way yaraanaya. Dadku haddii ay wax bartaan, waxaa la helaa maskax nadiifa. Haddii maanta intaana ay deegaanka wax ka barato, ayaguna dadka kusii xiga ay wax sii baraan, horumar weyn ayaa la gaaraya. Ololahan ay ka wadaan dhallinyaradan isxilqaamay deegaanada maamulka galmudug ayaa u shabaha hanaankii waxbarasho ee 74 ay ku dhawaaqday xukuumaddii kacaanka ee loogu magacdaray ololaha waxbarashada reer miyiga. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City.